maanta munaasabadan in badan iyo in badan waa sugeeyay hawo sagaalka bilaad halganka meel weyn ba ka soo qayb qaatay laakiin maanta ka horow shaashad ma soo istaagin sababta aan soo istaago waxa inaan guushii aan leeyahay markaan gaaro buu hadalkii kafta ku yifrayay maanta inaan hadlo muhiimadda weyn weyn bay tahay anuu waxa ka mid ah shakhsiyaadka afar bilood iyo lixda casho aan wali la saacad ku noqono goomays ku sugnaa ee ka soo toosay adriyada baan iga caasimadaho umaymayna caasimada la qabsan doona hadii aan gaaro halkaan la qabsado hadeer sirriye guuta maxamuud maxamed gubadle taliyaha aagga galbeed ee ciidamada ssc maamulka degmada goomays ururka haldoor iyo taliyaal guutooyin ayaa si wada jir ah uga dhagax dhigay goomays taalada shuhadada oo muhiim u ah moraalka ciidanka iyo in mar waliba ay xasuustaan dhibta loo soo maray in halkan la yimaado aysan dhayal ku imaan ee dhiig badani u daatay maadaama goomays ay magaalo suuq u tahay in ka badan 20 kun oo askari maamulka degmada ururka haldoor oo taaladan hirgeliyey iyo shacabka goomays ayaa si wada jir ah ugu dheeraaday muhiimadda ay taaladani u leedahay deegaankan waxaan u dhagax dhiganaana taariikh ahaan deegaankan goomayseed shahaadadii ssc lagu xusi lahaa halgamayaashii u soo dhintay dalka iyo dadkaba waxaanu ugu mahadcelinaynaa ala ciddii wax naga qayb qaadatay iyo ciddii wax nagala qabatay ururka haldoor waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haddaan nahay deegaanka gumayseed wax weyn bay nagala qabteen waana ku mahadsan yihiin maanta waa maalin weyn dadkuna waxaa wanaagsan inay taariikhdooda iyo halgankooda iyo wixii loo dhintay inay ilaashadaan waxaan u baaqayaa deegaanka galbeedka gobolka sool yagoori waxaa hirgelisay ururka talawadaag anigoo haldoorna waxaanu hirgelinay gumays magaalada dhahooyeyle iyo shululux iyo deegaan kasta oo galbeedka ah in ay taallo ugu magac daran shuhuudadii ay dhimatay allah u naxariistee waxaan aad u sii tacsideynayaa anigu kolay bahda caafimaadkaanaho ciidanka xaqudururkaana waa ku jirnaayo de saraakiid ciidan baana labadii dhakhtar ee nagaga dhintay dagaalka ugu dambeeyey buqdharkeyn cabdisalaan iyo maxamed shuhuudadaasi unbay ka mid ahaayeen marka cid kastoo dhimatay in halgankoodii waxay u dhinteen midhahoodii ay helaan oo loo ilaaliyo oo agoontaas intaasa aabo u ah waanu soo dhoweynaynaa ururka haldoor ee nagala qabtay shahadada dhismaheeda waxaa loogu magac daray saado cali warsame oo magaalada jooga gumays yeedan waxaan maanta la dhagax dhigayaa oo inoo dhagax dhigaya saraakiisha ciidanka qalabka sida inoo dhagax dhigayna ssc aargadii shahadada aarga qaaliya weeye waxaa loogu magac daray fanaanada qaranka umadda soomaaliyeed saado cali warsame dadka ssc ku dhaqan hal u ah laf dhabar weyn u ahayd allah u naxariistay jannaal firdiso allah ka waraabiye waxaana ku codsadaynaa cid kastoo ku dhaqan deegaanka ssc ama cid kastoo soomaaliyeed wasaaradda faafinta dalka soomaaliya waxaan si sharafi karaama lagu codsaynaa in fanaaniinta qaranka soomaaliyeed la xuso oo ixtiraamkooda la siiyo munaasabadan in badan iyo in badan waa sugeeyay hawo sagaalka bilaad halganka meel weyn baan ka soo qayb qaatay laakiin maanta ka horow shaashad ma soo istaagin sababta aan soo istaago waxa inaan guushii aan leeyahay markaan gaadho buu hadalkii kafta ku yifrayay maanta inaan hadlo muhiimadda weyn weyn bay ii tahay alxamdulilah rabbilcaalamiin horta maanta waxaan taaganahay shahaadadii lagu magac daray fanaanad saada cali warsane saada waxay ahayd fanaanad qaran qof qabiil laguma sheegi karo qof reerin laguma sheegi karo ummadda soomaaliyeed afka soomaaliga wax ka hadlo dhan bay ka dhimatay si ahaan waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa meel kasta oo ssc joogto mushaahidiintii naga dhimatay ama rag ha ahaadaan inta lagaha go-aan inta indhaha beeshay intii dhimatay intaba horta cawash kheyr qaba allah inaga siiyo waxaan kaloo munaasimadan kaga faa'iidaysanayaa in meel kasta oo ssc joogto ama qof ssc ku nool yahay in lagu xuso maalintii 7-20 bisha ayaan dhagaxa qaadanay kow maanta aargada aanu taagannahay munaasibadda dadkii soo qabangaabiyey saraakiishii guddoomihii degmada ee wiilkii caafimaadka haynoo hayay intaba waan soo dhoweynayaa sirriye guuta gubadle ayaa dhallinyarada difaaca ku jirta ee jamaahiirta kula dardarmay inaysan marnaba ilaawin halka laga yimi iyo dhibta loo soo maray halka maanta la joogo jamaahiirta berigii hore
تدقار لكن هذا روابه وظنها واحد من غضي مقع حير قري وصلنا تكادو شقيي وعند سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب سلام كذب ما أنت واحد شوقنا مشان نقول تلاقى لي أما قدومي هاد ديان كو استي إن أنا مكده حدقنو أرقدي أما شهادتي لقو حسيي مقعي الحل باند أبواند فناند سادة على ورسمة وهل قنكا نوغو ريسي ونوغو ريسي أنلقى إيه شماهير سي إنت يدا كلبا وينوغو ريسي مدد لير يدو كتر سي يدو لمطي إلا إيه شنا فردوسا حكا ورابي وبان لأي هاي وابا هنا مانتا عيد كلاو هادي اللي بكورو يهي iyo dowlad kale dadkeeda ka badan oo halyeeyad bay ahayd dhimatay Allah u naxariisto aan leeyahay intii ka dambeysay ee halgankii ku dhimatay ee ugu horeeyay Allah u naxariistay abwaankeena weynaa ee jaamacadda kadii cilmi iyo intii saraakiil iyo haween iyo dhalinyaro ku soo dhimateena ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo intii ku dhaawacantayna ee gudoomiyaha iyo garbiisa maanta halka taagan halka waxaan ku dhayax dhignay aniga kuma talaya xukuumadii iyo dawladdi madaxweynuhu ugu horeeyo iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka difaaca wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidankaba aniga kuma talayaan halka ku dhagax dhignay kuwa dambena waa dhagax dhigi doonaa inkastoo laascaanad halgankeedu soo dhimatayna waa xusi doonaa hadii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inuu farxad isku wareysan doono dadka reer deegaanka joogan waxaan leeyahay ama SSC-na waxaad ku saaxataan ciidamada aad haysataan iyo saraakiisha aad haysataan maanta Soomaaliland way idinkaga filan yihiin 400 maxaabiista xilowga gowracna oo leena halkaas ay nabadda ka doonaynaa sababtu waxaan haysta waa fakarkii Muuse Biixi Jabuuti Xasan Sheekh Jabuuti laanu tooga gobolka Soomaaliga adigu maxaa xultaad ku keenay miyaa loogeyn haddaad xildhibaan magacaawdo xildhibaanka khaatoo meesha ka baxayo miyaa loogeyn madaxweyne xigeen haddii la magacaawo adigu yaa madaxweyne ahayn dadka qiyamka aad dooratay dadka madaxweyne ku doorteen horta ma soo madaxweyne haddii adigu iska waxbarashadu shirkii u dambeeyay inuu shaqayn gelin buugaagta manajka la soo raray waxaan ognahay dowladda federaalku lacag tiinay bixin weydo maamulka khaatoo iska bixiyey waxaan ognahay aan la fulin heshiiskii inay dowladda federaalku ay bixiso kabka maamul goboleedka waxaanu kale ognahay deeqihii caalamiga ahaa dowladdu inay hor istaagtay intaasiba waxay ka hor imaanayaan oo diidan oo arrintaa keenay inay dhici waayaan waa arrin bilowgii aad ka xasuusataan qodobkii maxaabiista shanta sarkaal hala keeno magaalada Muqdisho gobol waxaan ku yeeray maanta shacabka heer SSC وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك inay dowladda federaalku ay bixiso kabka maamul goboleedka waxaanu kale ognahay deeqihii caalamiga ahaa dowladdu inay hor istaagtay intaasiba waxay ka hor imaanayaan oo diidan oo arrintaa keenay inay dhici waayaan waa arrin bilowgii aad ka xasuusataan qodobkii maxaabiista shanta sarkaal hala keeno magaalada Muqdisho qodobka oo heeraysiisii ay fulin waayeen khaladna ku ahaa dowladdu ayan xaq u ahayn waa intaas oo qodobkan ku weyn iyadoo intaasiba jiraan haleena mabala saabka Puntland u jooga gobolka Soomaalida adigu maxaa xultaad ku keenay miyaa loogeyn haddaad xildhibaan magacaawdo xildhibaanka khaatoo meesha ka baxayo miyaa loogeyn madaxweyne xigeen haddii la magacaawo adigu yaa madaxweyne ahayn dadka qiyamka aad dooratay dadka madaxweyne ku doorteen horta ma soo madaxweyne haddii adigu korintaan madaxweynaha leeyahay u geeyay isima baan idinka warramayaa weli xaqiiqada mayna gaarin
اسمه ويبا وحيوي لحاي وعلى عبد المعوى واسمه وفي عينينا سيدي وحنكون معاك يا حمر كي مادين اي صدح يا صدم فاوي مادين اي اي كوي لها وحان ومع المغرب حبة توتين يا والله هذا السماعي اللي عندك عبد الله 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 اي شان يتوقف حبنا الدينين اي وليد المدة ايش كنت انا قاعد صحيح ما حيوتي لين سيمالو بردات كان واحد هبع ويعضع عند المسؤولية ده اللي جسوا يعنى وما عمل قينو اسمه بس كل كلام خصمه وعن سهل قصة صاره وعن كاسي وامد وعن كاسي تتكن حليبان هران فلين سوق على الوجوه بدء سبع الوجوهين هران كسر قال يا فرت حليبان بطل وبه هدا يتاسي نعي ويدو إذا قلبت لما إذا ما بيسسي شباهيرته وحان فريا قضب اه هدي اسم مدي يا مامبكي وناجي دلوي وحين نبدا كدورنا ملكري افرت بقول محابيس تحرم علينا انا يدكول افرت بقول محابيس تحرم وقرعنا علينا هل كان سيل نبدا كدورنا سببت وحنا هيستا وفكر كي مصبيحي تبوتي حسن شيخ ورنيك ما تقوش غينيا حسن شراب قلبها ليس تحل اسعاره يلا شراب وين واحد من الاسبيتية؟ اسم ماذا كسر العلية مدحوينها نوديمي مدحوينها الله قدبي والمدحوين حق مولي